I see the future of the city I love in this room. I see the future of Metro Transit in this room. Jobs, jobs, jobs. I'm talking careers, careers, careers. I'm talking from a bus operator. Our senior management, the top people, started as what? A bus operator. In this room, there could be the next general manager of Metro Transit. But I'm really hoping that there are a room full of future bus operators who can be part of our community, part of our Metro Transit family. And we're excited and prepared to be the number one employer of the East African community at Metro Transit. This is not the only day that we're going to be here. We're going to be here all summer, and we'll be here all fall and all winter. Whenever there's at least one, two, three people from this community who wants a job at Metro Transit, we will come and help. We need you. Add Wahad Umma Hassan as well, Metro Transit. Iyo dadkii ka soo shaqeeyay in maantay shaqooyin annaka nalo yimaado waa wax muhiim ah. Waagi hore shaqooyinka annaka raadi jirnay, haddeer shaqooyinkii baa noo yimaaday. Taasna waxa weeye waxaa jirto isbeddel ayaa beeyada ka jirto, oo sidaa la socotiin shaqooyin fara badan ayaa dad ka tegi doonaan. Shaqooyinkaas taas waxay annakana siinaysaa marka haddaan nahay dadka danyarta ah, dadka laga tirada badan yahay, dadka immigrantka ah, labor keeni ayaa haddeer muhiim noqotay. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradeenna, especially wiilasha, horta gabdheheenna waa fiican, ilaahay khayr ha siiyo, laakiin waxaan rabnaa wiilasheenna inay ku dadaalaan inay shaqooyin helaan, inay ku dadaalaan inay xirfadooda kor u qaadaan. Haddeer waxaa nala joogo wiilal askar oo Soomaaliya, yii waagi hore maa la arki jirta, saddex baaba joogtaba si waxaan rabnaa inay 300 noqdaan. Xasuusiyo waxaa nala joogta gabar walaasheena Fatxiya oo hadda Metro Trans ka shaqeysa. Marka hadii loo haysto shaqo adag inay tahay ogaada, yacni waa shaqo cid walba u furan oo gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo dhammaanteenna u furan. Runtiina iyadu waxay inoo tahay iyadoo oo kaleeto dad ku dayasho mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fadix Ciise Yuusuf. I'm employee Metro Transit part-time weekend iskuul baan dhigtaa, waana ku shaqeystaa. Shaqo fiican waayo oo benefit leh. Hadda aniga full time ma ihi, laakiin part time baan ahay. Wallaahi haddaanoo gabar sameeyay, I guess the rest of women can do it. So and I know gabdheheena bus school ba waa wadeen, so city busna waa wadi kartaana umaleyna. So we're here today to sign people up for training so that they can become operators of Metro Transit, either buses or LRT. And we're so glad that you're working for 2 years now. There you go, right there. There's your worker pass. And so we're just so pleased that you could be here and share your experience. What's it like dealing with the public on the buses? Actually, it was fantastic. First time when I started, I was like, oh my God. But later, since I started, I love it. I enjoy driving, by the way. So it has kind of given me experience to know people. Like, you know, I was doing the regular route. I'm doing now express route. Okay. And it's a fantastic. Which do you like better, express or the regular route? I like the express. The express because you're moving on. Yeah, you're just moving on. You're not, it's a limited stop. Right, and you're driving with okay. So we have opportunities for full-time work, but there are also at Metro Transit, there are opportunities for part-time work while you're either going to school or doing other things. So it's a great opportunity. These jobs are not going to go away. These are good jobs with good pay and good benefits, and you're serving the community. So thank you so much for being here. It's very exciting to meet you. Muhammad Ali, waxaan ka shaqeeyaa Opportunity Center. Dadka waaweyn baa laga hadlay, ana waxaan ka hadlayaa hadda youthka. Gabar halkaa fadhido. Chloe, can you stand up, please? Waxaan haynaa dhalinta 14 ilaa 24 jir. Waxaan u haynaa barnaamij la yiraahdo internship. Shaqooyin baan geenaynaa, ay mushaar ku qaataan, ay xirfad ku bartaan. Samarkan, marka haddii xaafadda degan yihiin, in yara hadda hayna dhowr arday waa la hadlay. Dadkaa taqaanaan u sheega,
scrubs camp ayaa isagana training oo nurses ay ku noqdaan marka fursada dadka waaweyn kaliima dhalinyaradana way tahay dhalinyaradana hadaan lagu dadaalin for 20 years bandagan ay sidar waxaan rabaa inaan ka hadlo commissioner Bira McLaughlin tareenka sidar ku yaala markii ilaa waa tareen meesha ma la marayaa dad badan oo cadaan oo guriga ku leh waxay yiraahdeen maya because anagu waxaanahay home owner waxaan diideynaa crime inuu noo keeno kamaana warxayn go'aanka marka la gaaray arrintii oo la go'aamiyey inaan tareen meesha la marin baan waxaan u dacwoonay commissionerka waxaan ku diri maxaa af soomaali loogu soo qori waayo oo flyerka lagu keeni waayo arrintii cod buu qaaday dib buu ceshay wuxuu yidhi xaafadda waxaan ka qaadayaa cod dadka immigrantiga ah oo soomaalida iyo oramada iyo etiobiyaanka xaq bay leeyihiin